Mugdiga iyo habeen dheelmadku waa xilliyada cabsida. Sheekadani ma dhabmisa dhalanteed tay noqotaba waa mid bulshada dhexdeeda aad uga jirta. Dad badan ayaa rumaysan jiritaanka reer aqraad cabsi geliya nolol badan. Aaminaaday ka cabsashada reer aqraadka marka laga yimaado waxaa la helayaa dad leh annaga ayaa aragnay. Tan ayaana ka dhigaysa tuunka sheekadaasi inay wax ka jiri karaan. Wax badan waa arkay wax badan. Adiga laftigaaga hadda habeen ii timaadid ayaan ku tusi karaa in la hagaan saari karnaa, waa ogaa kartaa, waa arki kartaa. Maxamed Muuse waxa uu muddo ku noolaa hoy u dhow qabuuro agtiisa. Waxa uuna iga sheekeeyay dhowr jeer uu arkay reer aqraad iyo arrimo kale uu isagu aaminsan yahay. Waxaa u badan jimalkan meeshaan geeska hadda aan joogno waa ku arkay. Meel kaloo dhinacaan baqal la yidhaahdo waa ku badan yihiin. Meel kale oo caleera la yidhaahdo iyadana meel horteeda aaday ugu badan yihiin waa la arkaa. 4 saac habeenkii wixii ka dambeeyay wixii socda waa arkaa. Sheekh Cabdilxay Sheekh Aadan waxa uu ka mid yahay culimmada Soomaaliyeed kuwooda la jecel yahay. Waxa uu ii sheegay inay khuraafaad tahay jiritaanka sheekada reer aqraadka ayna tahay arrin layska dhaadhacshay. Horta waxyaabaha noocaas oo kale waa waxyaabo sheeko xariir ah oo la sameeyey oo xaqiiq ah ma aha. Nolosha iyo geerida waa laba marxalad oo kala duwan, labadoodana Ilaahay ayaa sameeyey. Qof walbana marka xaaladdaas uu ku sugan yahay ayuu sidiisa ku yahay. Maalan qofka duu nool yahay oo uusan dhimanin, mucaamaladii iyo sidii loola dhaqmaayey iyo inuu nool yahay ayay arrintiisu ahaanaysaa. Hadduu dhintana inuu dhintay ayay arrintiisu noqonaysaa. Marka ma dhici karto qof dhintay inuu dib intuu usoo laabto, sida dadka qaar ay u cabsanayaan in looga cabsiinayo inuu adduunkan mar kale imaado iyadoo aan la gaarin xilligii aakharo iyo qiyaamihii dadka la soo bixin lahaa. Saas Ilaahay wuxuu leeyahay, waa xaraamun calaa qaryatin araknaaha annahum laa yarjicuun. Habeen dhan ayuu idaba socday reer aqraadku isagoo igu yeeriyay magaciiga. Sidaas waxaa leh Maxamed Muuse oo ah nin sheegay inuu arkay reer aqraad. Qaab bini aadanka waxa uu eg oo aan bini aadan ahayn, laakiin ka dheer ayaa idaba socday habeen dhan. In badanay idaba socdaan, mar waa iga hormaraan, marna waa iga daba maraan. Gadaashiida magacaagoo kale lagugu wacayaa Maxamed Muuse oo kale Maxamed Muuse Maxamed Muuse lasug lasug aa lagu lahaa. Haddii aad sugtana waxba arki maysid, haddii aad socotid waa kaa hor imaaha, marna waa ku daba socon. Ilaaha waa saaray aniga. Sheekh Cabdixaye ayaa rumaysan in dad badan oo dhintay ay soo noqon lahaayeen haddiiba reer aqraad ku yahay qof dhintay oo dib u soo noolaaday. Wax ka jira male in qof dhintay intuu soo baxo marka dambena uu dadka dib ula tacaamulahay. Hadday saas tahay, wax badan oo cilmi ayaa laga faa'iidaysan lahaayo intii dadkaas la raadiyo. Yaa waxaa laga waraysan lahaa qabriga waxa ka jira iyo wuxuu soo arkay iyo nin reer aqraad yimid shir jiraad uu qaban lahaa. Marka weli lama arkin nin aqra ka yimid oo shir jiraad aqra ka qabanayo oo ka sheekeynaya wixii meesha ku soo kulmay. Dhakhaatiirta psychology waxay sheegayaan inay jiraan cudurro maskaxeed qaarkood dadka u sameeya humaagyo maskaxeed aana jirin, kuwaasoo mararka qaar qofka geliyo tusuush ah inuu rumaysto jiritaanka muuqaalo isaga keliya u muuqda. Waxaana jira qayb dhan oo psychology-da ku jirta sida phobia-da iyo cudurro kale. Bal dadka maxay ku dheena? Luqeyl dheer aa martay? Dadka waxaan soo maray luqeyl dheer aan soo maray. Anoo soo socdo waxaan arkaa dad oo iga undaayeen oo dhahayn hayay reer aqraadka oo dhahayn oo orod fukanaa inaa arkay. Marka waa la yaaba waxaan sidaa sicamalaan dhahay dadkan ka undaayeen maxaa admaa sicamal dharkan cad adiga awoodid inay kaaga undeen, mugdiga adiga kusoo socda inay kaaga undeen. Marka anaaba shakiyayba hadda. Sida arkayseen ninkan waa Yuusuf Maxamed, waa shaqsiga noo sameynayay sida jiliinka ah, si dadka loogu suureeyo waxa uu yahay cabsi. Dadka qaar waxay yidhahdeen reer aqraad falcelinta ka imaanaysa bulshada ayaan rabnay inaan ogaano, laakiin waxaa noo soo baxay in dadka qaar meelaha mugdiga marka la marayo ay ka cabsanayaan qofka noocan oo kale ah. Laakiin wuxuu ahaa shaqsi sameynayay muuqaal si falcelin bulshada uga timaado. Maxamed Ciise Koona, Shabeelle TV, Muqdisho.